اي ما دغان كان سبعتين يا كرامتين معد بينو دبا فريسرينا باقر حكي سميدها ومن مديس قوينيه 9 دغان كان سنه مديها 5 5 الو السلام عليكم الو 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 السلام عليكم وعليكم السلام قلت لك بقيت جيو هادي ادبان هو سلام يا سودو ادي ادبان كايس ميتشل ادي ادبان كايس ميتشل قال له حتى ولدن ولدن كنت انا دكتي برت انا دكتي مشاهد على هو ما يسي سبا هذا كنت فاكري واحد من لقيت شيء مايو واحد لو دريا انا جيرو واحد لقيت شيء انا انت ما بان سيف يا aan waxaan jeelahay ma jiro halkii dowladda maystay sidaas aan ku raacsanay sidaas aan ku taageersanahay iraaq oo la soo qotimiye meshay iyo ya faisal ka waanay aad u wanaagsan ka hadlay waxa ay inagu inaga ka sheegimayna laakiin in daawan dhar u xidimayno haday inay beeshi gar xajis cirro wax xisbi buu wataa ay ku jiraan iyaguba waxbu iska dhex tuuranaya laakiin inagu reer ahaan magac gar xajis baa ku hadlaysan ma aha xisbi أنا وا شخصي لكن قرحتي سي عرك لا ساره قرحتي وداني كلا ساره انغو حينو نبيش قرحتي لينا دليل حتى انو درينا انا وحا هوغان كاينو هيا بيشينا عدا غدينا مدر لبدا سنه انو ويررينا ساتوي ساوي برو ساتوي سيراوي حاران كسورنا ولا عدا غدينا مدر بنا انا شيهين انا انو ليبر وا كرهدي مالما بتليفون كان غير وي بخلاي هي waa guraadinayay qaybii kala hawlay kala in weynay baan ka raadinayay oo aan hawaasku aan doonayay inaan kala hadlo oo la markaagniyo ma dawad iska dibsi baa tahay aan hawlahaani gaarka ahayn weynay aan ayaa dii lahayd raado aan mar dhow bal dal markaa kala dhacdu barayay kala ma hayo mootay marka kala waa ku siinayaa insha Allah taala markaan imikayda hadda ka baxay message baan ku soo qorayaa xalayna garaasar markay markii la dawaan ka saaxday garaasar markana waa inaan u diro labadiina haye xalayna wii soo gali waa waan ku dhageysanay xalayna waa xalayna wii soo gali waayay marka hawleheedna way socdaan dad waxba isla ma la dadhaariin boo korbaabo kaayo ma sha Allah marka in hay sheekow libero waa inta atri sida aad u dhigteen weeye hadalku aduu mid yahay laba lagama dhigo xoreysa iyo tanbayso faylka dadkan reer kale aad ugu dawo faylay alxamdulillaah rabbil alamin dadku way soo gaareen laba sano aan baa saddex sano aan baa afar sano aan bishaan sano ka hor baad sheegtay anigu horaan ku sheegay kuuri laba sano ka hor inoo gaabi inaad aqaaji bay nooma yaalaan alxamdulillaah maanta halka kareenno marayna ku soo caa ku yiri anaga ku barbar taagan horeysa iyo dambaysaba ninna geed ninna wada hawga bayri liibaanow anigu waan la hadlay muqaasheena waan la hadlay suldaan adeegwe yeena chaabir bay oo go'o yar joogan la hadlay waxaan ku jira haddaydan liyaan tala weydiinayn oo aydan ku daba fayrin waxa la yeelay waxaan soo wadaan waa waxba kaba jiraan oo aan ku shaqeyn weydan dareenka dadweynaha iyo wixii aynu soo maray waxa aynu isku wada ku shaqeyn weydan wax ka jiraan ma jiraan ma kuuri toos baan u lahaadnay way dhageysanay way maqlayaan anigoo Ismaaciil baa lahaadnay oo jooga North America bay maqashay Libano adiya baan ku salaamayaa nood America dhaqaalaha wax weeye wada America muna iyo teamkaas Canada sisaa baabula dal walba conference ka dunida ee majority ay ku jirto team kasto dhaqaalaha ururiyaha soo galo halkaas laga wada arkayaa shaashada waa talamida garxajismida ajendamida waana wax weeye balweynta garxajis iyo sumcadiisa ayuu dhamaanteen shacbi ahaan ummad ahaan qurba joog ahaan iyo guddo joog ahaan boo wada shaqeysanayna inaga xoro madax waynta aad baan ku salaamay sheekada isku gaahay dhalinyarada dalka sidaas wey sheekada isku gaahay baan ku salaamay liba aad baan kaga qaada halo assalamu alaykum wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh libaano waxa weeye dadku waa waqti siinaya aad ma ku salaamay allah ku barakeeyo idaacadana waa salaamay dadka ku jira jamaahiirta garxajis waxa weeye ninka maanta libaan ku daba fayli waada waan in naarta galo xiru naara dantiina iyo hoggaankiina iyo mustaqbalkiina halkan ay ku jirtaa weli ba dhalinyaro hadalna waa soo dhameystay ku fogaan maayo
adi aad baan ku salaamayaa hawsheeni gaarka ah in sidii baa socota guuleysta guuleysta garajso war israaca war ku daba fayla hadalada uu liibaanidii idinku gali waaya oo waxaan ka sheekayn doonaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh oo foreign by not taliya adiyada askarta taliya inuu sameeyaa wacyi gelintana dhageysta u dhagan nuglaada taladii tusaalaha qadiyadan inaga wadale hadaan maqlaysa taasayn ku wada soconayna ajende iyo mabda qurata oo khaasa ayaan ku wada soconayna way intaa intaan ku wada shaqeynayna xurmada reerka inuu ku wada shaqeynayna danta reerka number 1 inay tahay inuu ku wada shaqeynayna marka naftada taranta beelaha kala ku xitraamaya marka naftada qiimaysa lagu qiimeynaya laba iyo saddex sano qiimada darada inaga isugu wacan odaybaana inoogu wacan lagu qiimeyn ma qof naftiisa ixtiraamin cid ma ixtiraanto qof qabiil aan naftiisa qiimeyn oo aan ixtiraamin cid ma ixtiraanto war sara u hadla diida la wareega deegaankiina markaas la idin ixtiraamaya sumcadda beeshani ay soo noqonaysaa halo assalaamu calaykum waraxmatullah aliban haa soo dhow halo aliban salaam waan ku maqlay aa sifi ama ku maqlaya aa waan ku dhe haa halo oo dhaxji sargeysan jooga magaran saa waxa weey gaashan buuri yar ee xamdiya ay soo dhow waan ku mowduuca waan dhageystay waxa weey barta dhigtay weeye in yar un baan ku ayaan ku adkeynayaa nimanka saacad yoonis 10 ka sanadood abuurta calay ku gardaroonaysa halo taas way soo dhamaatay intii dadka wax isugu jireen ba saacad yoonis lagu durdurinay taas way soo dhamaatay ninkii saaka doonayna waxa leenahay xanduuftada dib u leh way dhamaatay waa sheeko dhamaatay way beel waliba deegaankeed bay saaka fadhida cidda ay xukuma jirto beeshii beel soo doonata waa la isu jawaabayaa si toos ah oo cad u qaawan baa la isu jawaabayaa sida hadalkaan u cadeeyay war calaadu ma socono laakiin ninkii naga dalbanayo ahna u sahlan haye waan ka gardarada waa sida weeye waxaan qorinaan ka wan iska dabtaaga si fiican in maalin walba sheeko munaafaqad leh inoo la yimaada waa saar sheegtay weeye diyaar ma u tiigin marka inaan diyaar ma u tahay adigu qaran qaawan inaan dar u noqonin diyaar ma u tahay ciidan la soo qaawiyay inaydan ciidan u noqonin nin qaawanna inaydan tala ka sugin oo inaan biixiya oo deegaankeena aynu xor u noqono oo ay nooga baxaan bahal iyo dooriyo tal iska burburay sheekadan baan sheegayay dareega oon qaaday inuu tagsiiro dhaweeyaan oo tamgaraas si fiican ew dhe haa qaar heega oo meesha deka calaacalaayo lahaa dee ninka laynin baahay baan ku yidhi nin qaawan anagu maro ma hayno waan dheer dee shacabkana way ninkii ka daba tumaaye shacabkana way ninkii ka daba tumaaye ee ninkii nin taalla baan ku yidhi imiku baroorana ayuu leeyay oo raar meesha ka saaray cirooyii soo gurmo kaalay nigii sii soo qaad cadagdo garan ii soo qaad hayaa ina gureed oo maxawi siigo garxaji siigo soo qaad isoo berber istaaga waxaa soo dhamo la soo qaad cadab dhar waxaan ku wadi garxaji yaa ibn cali yo liban maqlaysa liban maqlaysa ku saco garxaji laga tashaday isna tashaday weey sidaa weey garxaji istu wax ka doonayaa garxaji dawladda kursiga jinka ka doonayay oo qaaday marka dirkadii duntay si aad arkayaa adeer dhul gariir baa dhacay doqonimadiina ana ka cisay dhul gariirkana dadku way iskaga tagaano daaraha ku soo duldumeen saaka xana leedin gurigan dumeyna la dul fadhiya ana labanka nala qaad qaada oo dib u dhisa taaglaysa sidii bulhaar ilaahay idin ka asayba jamhuuriyadda saaka ilaahay ciidii bulhaar ku sayda indonesia balaydka yaala ayaa ku dhuftay geeska afrika sunaam india sarlanka iyo bulhaar ee badacas way soo gurteen hargeysa noogu timaatay saakana 23 sano qaran ah sheegay ka sheekeynayseen iyo taladiini qarmuunayd ee ina bixi sacabka ugu daba tumayseen ayaa ciidii bulhaar ilaahay ku saasay ana quntiye refugee nigu soo noqotaan ba idinkoo ay wata warmiyay daan hadda rag iyo rab garanaysa waxanba markii hore maydan walaaqateen war rag iyo rab toona garan maysaane ciidii bulhaar buu ilaahay idinku dhufta waxna waa suunaamiye ilaahay ma aha dagaal ma yahay laba jeer buu ilaahay idin ciqaaba waa markuu bulhaar babta idin kaga siiyey magaaladan ciidda kala kaga keenay iyo biyo wixii indonesia ku dhacay wax leeg saakana intii in leeg buu ilaahay idinku dhufta
بلاد نول بحنت الله يلعب نول كوستي سكك عيا وبي دي سوسي بارت الله يلعب هذا هذا ما الله يسام إذن كود در درن بعنا جي نقطة ما دشلا إذن كود در درن وإلى هيدي صو عقاب عقاب إلى هيدي إذن كل صوت قال الله ماي أو در درن أيها الرجال نقطة ما درن دكان إذن كنري أبو الله حار إلى هيدي كصاعصي ساكر إذن كود عيدا يا قرن يا جمهورية يا مدحوينا بيسكو ده أسنتي أيها قر عندي اسمعنا عصي قر اسمه إلى هيبا صلح المحفوظ كوقرة ويدين قرن عقابها إلى هيبا يدين قرن ودد حنباتي أنت مرن كسيكتي المصالح بيدن هجامين يا على العص dad ibahay door dad ka xun oo lala noolaado taariikhda lagu maarag hal kala noolaado hal wada noolaado midna ma ogola lix sanaan oo idin lahayn war ka daaya sida ta dastuurka sharci baan go'aan idin soo saarnaa waxaan idin ku niri war harti muuse waa ka gardaray ka jooga saakar hooyada ayaa baahay garxad isba kala furayna la hor fadhiyaan tag hooyadii iyo abiin baan naga kala furayne halu salaam aleekum bartaan ku waan baleenaya barta ka wada reerkadu ugu daba feelsanay cid aan wax ka dhigeysanayna saakin ma jirto wax weeye maashan way qaawantay daanaguna nin qaawan ma hayna dar ma hayno dar loo ma hayo qaran qaawan iyo ciidan qaawan iyo oday qaawan oo gaaminaya iyo nuux taawan qaawan wasaarad qaawan beer caalam oo qaawan wax isla wada qaawan dharaydin ma hayna ceebtiina allah astaro walaxshood baa wada ceebtiina ceebtiina ma wada walaxshoodna ku tarsateen oo darawal soo fariisanayaan shalayna qaranka hal difaaco la saxanaad hal dumiyo sagii aan niskaag lahaayeen saakan wuxuu ku leeyahay beel mucaarada mucaaradku ma annadii lahayd saxanaad hal dumiyaanuna hadii lahaa wax difaacaanuna ahad musalla tabas socoteen wax ku tari weydii abdullahi darawal khibradda iyo ciidan ma soo ahan jireen wax ku tari weydii hadaan naqlaysa dadkan aad caayaysaa waa laga yaabaa inay wadadan marmarayeen wax meelad wax ka taraysa ma jirto ساكرا إن أرجع بيل قرحت سليرا معارض يقول صار دوما تعب ويا هذا عيب كوكتها إن في مد هذي كل ويدو دان ترى كفر رصته وتساعد على شرية مصبي هي نوح ترى لك كفر رصته على مدى صائرته عيب هذا ما هو عادله ادخل لك جوابي ميسين نبغى عائلة ده يصير جوابي وأنا عمل كساك الله بكون صدق حيلة بعدين يدل كل جوه النور يجي هدي لك الحجوة يجي هرت الله يصف لي سريع هذا الله غلايزا المادير باتي الوقت قرانا يسا عائلة تكاه الضيو المادير ما تني زمان عبد الله أي والله عدنا النجع هنا يسوي جوابي ميسو والله إنك لو جرحت يسوي كل عند عبد الله ترى وراه تعرف حسابك كنت رصو هل كسلك اللي تشوفه إنك راح يشانه هل لك راح يشاده وريال هنك لو زن قام ملا هذا هل لك راح يشاده هل لك راح يشاده هدي لك راح يشان وعينها اللي يسوي قوي يعني لي معارض هؤلاء يسوي قوي تلاقى قوي بدلك فردوس لو كان قوي ها عين غير ما انا هانجري ترى ظن حتى انا قبو تلس كود قبو عكارد شي دوي يعني يا دو رويسا ما انا مد كيو لي تلس كود اللي ما بطريقه اها ما فيصل علي ورابه وسرد مالين دفني ما عرفنا مدحوينك اها معارك معارك قرض معارك معاركك مرحبا معارضين عافي ما هذا عذرك كو هيك هذا الهي بقى دوي هذا مو بس صوبه ogalliba waan ka dambeeyay mucaarad jiraahda beelahan iyo reerahan shakhsi ahaan baan ugu jawaabayna ma jirta taas haa waaliba allah isla hor fadhaya waalidu way soo dhamaatay waxa iska dulqaadku ka dhamaaday waa zero waa zero dulqaad way saas qaraacaysa tahta sifir zero zero de garag marku patrol ka boosto garxaysi dhigshinarigiisa dulqaad waa laga way dhamaatay sheekadaas yeynaan yeynu kala